Bismillahi Raxmaani Raxiim. Waxaan bilaabanaynaa cashirkeeni 21. Waxaan soo qaadanay 20 cashar ayaan soo qaadanay oo aan kasoo bilaabnay 1 ilaa 20 ayaan soo qaadanay. Casharadan waxaan ahay totally free waaye. Qof walbo afka Soomaaliga ku hadlaayo wuu u furan yahay. Waxaana idiin soo jeedinaya anigoo ah Maxamed Cabdiraxmaan Xaashi. Casharadan totally free waaye. Qof walbo oo afka Soomaaliga ku hadlaayo wuu ka faa'iideysan karaa, waxna wuu ka baran karaa. Casharadan waxaan dhahnay waa basic computer skills waaye, waa foundationka waaye, qeybaha hoose ee computerka lagu barto waaye. So marka qofka markuu rabo inuu horumar ka sameeyo computerka waa inuu basic uu ka dhisan yahay. Haduusan basic ka dhisnayn uusan fahansanin waxba micno uma sameyneyso. Mideeda kale casharada aan soo dhigo waxaa lagaa rabaa adiga inaad kasoo bilaawdo number 1 inaad kasoo bilaawdo. Laakiin haddii aa maaragtay videoga dhexe oo kale aad daawato ama video dambeeyo kale aad daawato wax micno ma kuu sameynayo. Waa casharada waa inaad toos u wada qaadataa oo fahantaa mid aad usoo qaadataa, markaas waa la qabsanaysaa. Laakiin haddii kale waa ku wareereysaa haddii aad dhex kala qabsato macnaha waxba micno kuma sameynayo oo videoga hadhowdi waxaad leedahay casharadan way adag yihiin ayaa leedahay. Marka laakiin kow kasoo bilaabo fahan isku day inaad fahanto ma adka run ahaantii casharadan ma adka waa aad ay u fudud yihiin laakiin waxaa lagu kala tegay fahanka iyo qaabka qofka uu maaragtay uu u fahmo. Intaas ayaa muhiim ah. Marka book ayaan diyaariyey. Bookgaas qofkii rabo wuu iga soo codsan karaa $6 waaye. Waxaana maaragtay igala soo xiriiri kartiin boggeena aan ku leenahay TikTok iyo YouTube-ka xirfad.com computers and technology ayaad maaragtay garaacaysaa. Kadib meeshaas ayaad igala soo xiriiri kartaa. Lambarkeyga iyo meeshaas ayaa ka heli kartaa. Okay. Haddii marka cashirkeena aan u guda galno waxaan soo qaadanay LAN ayaan soo qaadanay. LAN ayaan soo qaadanay, local area network ayaan soo qaadanay cashirkii hore. Kan hadda aan qaadanayno waxaa la yirahdaa WAN. WAN ayaa la yirahdaa, wide area network ayaa la yirahdaa. Marka LAN-ka waxaan dhahnay network loo isticmaalo waa network loo isticmaalo hal building, hal guri network loo isticmaalo ayaa waxaa la yirahdaa LAN. Kan hadda oo aan qaadan doonana waxaa loo isticmaalaa laba magaalo network loo isticmaalo ama laba wadan network loo isticmaalo ayaa waxaa la yirahdaa WAN ayaa la yirahdaa. So marka local area waxaan dhahnay hal building waaye oo hal area waaye oo tusaale ahaan oo kale isbitaal oo kale waxaa network loo isticmaalo hal iskuul oo kale network loo isticmaalo gurigaaga numberka network loo isticmaalo oo adiga isticmaasho kale waxaan dhihi karnaa waa LAN ayaan dhihi karnaa, local area network ayaan dhihi karnaa. So marka building-kan oo kale tusaale ahaan oo kale waa company waaye. Company-gan oo kale oo one building-ka ah network-giisa waxay leeyihiin department-yo ay leeyihiin oo HR department ay leeyihiin, sales department ay leeyihiin, payroll-ka maaragtay department. Marka department walba network-giisa department kale inuu maaragtay u galo ama lama rabo. Marka waxaa la rabaa adoo local area network isticmaala ayaa waxaa sameyn kartaa inaad network-gi ka dhigto dhowr network inaad ka dhigto LAN 1, LAN 2, LAN 3 aad ka dhigto ayaa sameyn kartaa oo waxaad dhihi kartaa sales department-ga ha isticmaalaan LAN 1, HR human resources ka isticmaalaan LAN 2, payroll-ka ha isticmaalaan waxaad dhihi kartaa LAN 3 oo kale aad dhihi kartaa. Marka hal building isagoo ah oo local area network ah ayaa sii kala goy kartaa. Okay. So marka company-gana wuxuu sameeyey magaalo kale ayuu wuxuu ka furtay branch oo kale. Tusaale ahaan oo kale company-gan Muqdisho ku yaala, Nairobi waxay ka furteen another maaragtay company oo ayaga lee ah oo ay ka fureen oo branch-ka ay ka mid ah waxay ka fureen Nairobi. Mid kalena waxay ka fureen oo kale London oo kale ay ka fureen. So marka waa saddex wadan oo maaragtay network loo isticmaalo ayaa waxaa la dhahaa macnaha saddex wadan ayaa waxay ku leeyihiin branch-yo. So marka wadan walbana wuxuu isticmaalayaa branch-gu ku yaalo network gooni ayuu isticmaalaya oo private ah oo ayuu isticmaalayaan. So marka network-ga marka oo saddex wadan loo isticmaalayo ama laba wadan loo isticmaalayo ayaa waxaa la yirahdaa WAN area network. Tusaale ahaan oo kale company-gan user jooga ayaa wuxuu rabaa inuu la xiriiro user inta joogo kale ayuu rabaa data inuu u diro. Marka wuxuu sameynayaa data-da markuu soo diro qofkan oo sales department-ga ayaa wuxuu rabaa sales department kale oo branch-gan joogo inuu la xiriiro rabaa. Markuu soo diro data-da markuu soo diro router ay imaanaysa. Switch iyo router soo qaadan. Switch-ka waxaa loo isticmaalaa local area network
ayaa loo isticmaalaa, networkan oo local area switchka loo isticmaalaa. Laakiin ruutaha waxaa loo isticmaalaa networka isku xira laba wadan ama two cities, laba network isku xira. Waxaa maaragtay loo isticmaalaa ruutaha ayaa loo isticmaalaa. Ruutaha marka kan uu qofkan soo diro ruutaha ayuu imaanaya. Ruutaha markuu imaado wuxuu leeyahay isaga marka wuxuu gateway waaye, marka gateway waaye wuxuu sameynaya routing ayuu sameynaya. Uu maaragtay wuxuu leeyahay xagee u socotaa, okay network wuxuu ka yimid network one ayuu ka yimid, markuu yimid intuu imaanaya kadib haddana uu soo diraya ruutaha labaad oo ku xiga uu soo diraya. Kadib wuxuu ka fiirinayaa tablekiisa, okay markaas wuxuu u dirayaa because configuration ayaa waxa lagu sameynayaa. Waxaan dhan adminka, qofka adminka ayaa sameynayo inuu configuration sameeyo oo tablekii badal routing uu sameeyo. Kadib markaas markuu networkan uu soo diro, qofkan oo userka uu soo diro oo gatewayga u imaado, waxaa u fahantaa marka ruutaha inuu yahay keliya. Waxaa fahantaa adiga waa gaari doontaa, iska dhaha ku wareerin. Ruutaha inuu yahay gateway inuu yahay oo networkan iyo networkan uu isku xiro. Uu datada marka inta ay ka imaato networkan ay ka imaato, because datada networkan iyo networkan waa kala duwan yihiin soo maahan, laba two different network waa laba magaalo kala joogo. Ruutaha ayaa isfahansiinaya macnaha intaas fahan. Markuu qofkan soo diro ruutaha ayuu imaanaya. Ruutaha markuu imaado ruutahan kale uu imaanaya, oo network two ma u socotaa haa, ruutahan kale ruutahan kale aan ku gudbinayo, kan aan kusii gudbinayo uu leeyahay. Ruutaha markuu yimaado kadib kan ayaa LAN one ayuu imaanaya, qofkii markaas saliska ahaa oo userka ahaa oo datada ay ku socotay, saas ayuu datadii ku helaya. So marka ruutaha waxaa waaye waa laba network oo kala duwan oo laba magaalo ah ayuu isfahansiiyaa. Okay, kaas waa private company waaye. Internetkana waa loo isticmaalaa oo publica ah. Internetka publica waxaa waaye, waxaa rabtaa publica waxaa waaye youtube inaad isticmaasho oo kale waa public waaye, dadka dhan ayaa isticmaala youtube oo kale. Laakiin qofkan saliska ah iyo qofkan saliska inta joogo waa private waaye, waa hal company waaye, qof kale datada ma arkayso. Laakiin qofkan inta joogo oo wuxuu rabaa inuu public iska isticmaalo, youtube rabaa inuu isticmaalo oo kale, wuxuu rabaa oo kale tiktok inuu isticmaalo, googleka inuu isticmaalo rabaa, kaas waa public waaye. Publica marka waxaa laga yaabaa server kale oo New York yaalo oo inuu isticmaala laga yaabaa. Marka caalamka waxaa la dhigay ruutayaal badan ayaa la dhigay oo maaragtay si ay isugu xiro. Anaga hadda ma fahansan, anaga youtube aan iska isticmaalnaa ama tiktok ayaan iska isticmaalnaa. Tiktokna wuxuu yaalaa servahooda, wuxuu yaalaa kale tusaale New York kale uu yaalaa. Marka maxaa inaad youtube isticmaasho kuu saamaxayo? Waxaa kuu saamaxayo ruutayaashan la dhigay, caalamka la dhigay ayaa kuu saamaxayo. Adiga markaad gasho oo garaacdo ruutaha lagu gudbinayaa, markii lagu gudbiyo ruutahan kale lagu gudbinayaa, ruutahan kale lagu gudbinayaa, kadib aad youtube isticmaalaysaa, ama isticmaalaysaa tiktok, ama isticmaalaysaa google, ama isticmaalaysaa instagram, ama isticmaalaysaa twitter. Waxaasoo dhan marka waxaa kuu saamaxa, ama facebook ayaa isticmaali kartaa. Waxaa noo saamaxayo waa fiilooyin badda mara oo laysku xiray oo maaragtay long transmission range ah oo isku xiray oo fiber optic ah ayaa la isticmaalaa oo badda la marsiiyo T1 ayaa la isticmaalaa. Marka fiilooyinkaas badda ayaa la marsiiyey, dad baa ka shaqeeyey oo lacag ku bixiyey oo maaragtay tusaale ahaan oo kale hadda shirkadda Hormuud oo kale xamarka Soomaaliya ku taalo ASB lacag bay bixisaa bishii, adiga ma ogid. Internetka waa iska isticmaalnaa oo anaga hadda markaad isticmaalayso internetka lacag bay Hormuud kaa qaadaysaa. Laakiin ayagana lacag kale bay bixiyaan, qolooyin kale oo ay lacag siiyaan oo maaragtay kambaniyo waaweyn ah ayay lacag ka siiyaan oo ay ka soo qaataan oo maaragtay ka shaqeeyey waxaan in fiilooyinkan la isku xiray. Marka saas waaye. Marka adi markaad rabto inaad isticmaasho adoo gurigaaga joogaa, waxaa rabtaa youtube oo kale inaad isticmaasho ama facebook, maxaa kuu saamaxayo? Waxaa kuu saamaxayo ruutayaal wax la yiraahdo ayaa caalamka la dhigay. Ruutahana waa baran doonaa course oo gooni ah waaye oo la qaato. Laakiin hadda waxaa u fahantaa ruutayahan in uu networkan markuu kansu u yimaado uu soo diro datada, in ruutahan uu imaanayo, haddana ruutahan kale loo gudbinayo, kadib aan networkan saas ku isticmaalo. So marka ruutaha maxaan dhahnay waa two different network ayuu isfahansiiyaa. Switchka oo aan isticmaalayno waxaa waaye laba computer oo hal company isticmaalayo ayaa datada loo marsiiyaa. Hal network ayaa loo isticmaalaa switchka, hal network ayaa loo isticmaalaa. Laakiin ruutaha waxaa loo isticmaalaa two different network ayaa loo isticmaalaa. Markii datada uu qofkan soo diro oo youtube inuu isticmaal rabo, ruutihiisu uu guriga u yaalo oo Hormuud ay siisay,
ayuu imaanayaa kadib ruutahaas ayaa wuxuu usii gudbinaya ruuto kale saasaa marka waxaasoo dhan waxay ku dhacayaan with a second ayay ku dhacayaan oo maaragtay waa very speedkiisa high ah waxaasoo dhan waxay ku dhacayaan with a second marka waxaan fahnaa one area network one area waxaa loo isticmaalaa laba magaalo laba wadan networka loo isticmaala maxaan dhahnay one area network oo loo soo qaabiyey wide area network wide area network oo loo soo gaabiyey one ayaa waxaa la dhahaa networka loo isticmaalo laba magaalo ama laba wadan oo kala duwan networka loo isticmaalo ayaa la yirahdaa laankana waxaan dhahnay local area network oo waxaa loo isticmaalaa one building hal wada hal xaafad aan dhihina hal guri networka loo isticmaalo hal guri networka loo isticmaalo ama hal building ama one area networka loo isticmaalo ayaa waxaa la yirahdaa LAN waana maxaa la dhahaa two cities ama laba wadan networka loo isticmaalo ayaa lahaa waxaana loo isticmaalaa router laanka local area waxaa loo isticmaalaa switchka ayaa loo isticmaalaa asnaftiisa router waa la isticmaalaa oo markii aad rabto network kale inaad u gudubto router ayaa isticmaalaysaa so marka haddii aan sharaxaad aan fiirino aan weyneeyo wax yar wuxuu ku leeyahay wanis waxaa loo soo gaabiyey a wide area network oo loo soo gaabiyey one is a network that spans multi-geographical location waxaa loo isticmaalaa networka laba magaalo laba location wuxuu ka wadaa geographical way kala duwan yihiin waxaa waaye wadan iyo wadan waaye waa Soomaaliya iyo Kenya oo kale ama Soomaaliya iyo UK oo kale ama Soomaaliya iyo maaragtay New York kale ama Mareykanka kale ama Soomaaliya iyo Saudi Arabia kale ayaan dhihi karnaa networka loo isticmaalo ayaan waxaan dhihi karnaa one area network waa multi geographical location ujeedaa so one is typically connected multi LANs wuxuu ku leeyahay marka wanka wide area network typically waxaa loo isticmaalaa connected to multi LANs laba LAN in la isku xiro oo laba magaalo ku yaalo kale LAN intuu ku yaalaa oo Muqdisho ku yaalaa Nairobi oo kale ku yaalaa so marka labadaas LAN network isku xira ayaa waxaa la yiraahdaa WAN la yiraahdaa marka wuxuu ku leeyahay multi LANs using long transmission media waxaa loo isticmaalaa fiilooyin oo maaragtay ayaa loo isticmaalaa fiilooyin oo aad u waaweyn ayaa loo isticmaalaa si maaragtay labada network ay isugu xirmaan so marka such as a network scheme facilities communication among users and commuters in different location si maaragtay ay u isticmaalaan labadan user inta joogo network kala duwan oo magaalooyin ama magaalo kale ah ama wadan kala joogo si ay u isticmaalaan macnaha in a different location ujeedaa laba location network loo isticmaalo ayaa waa la yiraahdaa one can be private one wuxuu noqon karaa private in noqdo oo aan soo qaadano dhahnay company ayaa wuxuu ku yaalaa Muqdisho isla companygan oo hal company ayaa waxay company kale ka furan karaan branch kale waxay ka furan karaan Nairobi so marka kaas wuxuu noqonayaa private ayuu noqonayaa waa hal company waaye networkooda isticmaalayaan ayaa private waaye qof kale ma isticmaali karo ayaga un baa isticmaali karo wuxuu kaloo noqon karaa public ayuu noqon karaa wuxuu kaloo noqon karaa such as those buildings maintaining large multi corporation tii hadda aan sheegayna waa labadan companiyadan corporationka multinational corporationka waxaa lagu wadaa companiya oo laba magaalo ku yaalo kale saasuu ka wadaa oo can be public oo they can be public wuxuu kaloo noqon karaa public ayuu noqon such as the internet oo kale waa inaa YouTube isticmaasho kale ama Facebook aa isticmaasho waa public waay so marka waana laakiin adiga waxaa joogtaa Soomaaliya laakiin YouTube xaguu ku yaalaa serveryaashooda wuxuu yaalaa waa ku xirmaysaa adiga laakiin servahooda oo YouTube ay leeyihiin wuxuu ku yaalaa data centerkooda wuxuu ku yaalaa New York kale ku yaalaa ama Mareykanka ku yaalaa waxaa waaye public waa laakiin so marka waanka wuxuu noqon karaa private noo noqon karaayo oo hal company oo laba wadan kale yaalo waxaa la dhihi karaa waa private publican wuxuu noqon karaa internetka noqon karaa internetka maxaa kamid ah Facebook inaa isticmaasho oo inaa isticmaasho YouTube inaa isticmaasho muxuu ah Twitter inaa isticmaasho Instagram inaa isticmaasho waxaasoo dhan waxay noqon karaan iyo website caadi oo Amazon oo kale inaa isticmaasho wadan kale yaalo
waxayna noqon kartaa public ayay noqon kartaa. So marka waxyaabahaas public waaye, private na wuu noqon karaa. Marka WAN marka waxaa waaye waa two different network oo laba magaalo kala yaalo, laba magaalo ama laba wadan yaalo ayaa waxaa la dhahaa ku yaalo ayaa waxaa la dhahaa WAN la dhahaa. So marka saas inaan u fahanno waaye. LAN-na waxaa waaye one area network loo isticmaalo ayaa LAN la dhahaa. So marka cashirkeena intaas ayaan kusoo koobaynaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.